iyadoo guud ahaan bedelka jamhuuriyadda Soomaaliland maanta si weyn looga xusay sanad guurada 2007-aadii ka soo wareegtay markii dhidibada loo taageeray qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa degmada Farweyne oo ka mid ah degmooyinka faa'iideeyay jamhuuriyadda Soomaaliland si ballaaran looga xusay iyadoo ay ka qayb galeen madax kala duwan oo qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ka socota oo ugu horeeyo maareeyay ku heeganka madbacada qaranka Soomaaliland maamulka degmada Farweyne Qunqaal wax garad Salaadiin iyo sidoo kale bulshada qaybaha kala duwan waxa halkaasii hadal kala duwan ka soo jeediyay oo ku saabsan munaasabadda sanad guurada 2007-aadii ka soo wareegtay markii dhidibada loo taageeray qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo qaashii wax garadkii iyo bulshada qaybaha kala duwan kuwaas oo halkaasii ku soo bandhigay hadal nuxur ahaan taabanaya halgankii dheeraa ee dalkeena loo soo maray gabayo iyo suugaan kala duwan oo ka hadlaysa maalinta qiimaha badan iyo Soomaaliland qiimaha ugu taagan tahay waxa weeye maalin Soomaaliland nasiib u leh waa maalin calaamad u leh waa maalin astaan u ah waa maalin aad iyo aad inoogu qiimo badan waa maalin haynu qaranimadeenu istaagtay oo haynu ka guuleysanay cidii adagaynagu ahayd shacabigan isku tiirsanay barqura wada taagane tix galiye nabada jacel gool weeye la taaban kara bulshadu heerkay tagto adduunyada waxay tuseen xornimada aynu taagane calanka tawxiid kali tilmaan iyo sumad u yihiin dhimay labi istaguradeedii waa maalin dalkan iyo dadkan ku weyn aad baa looga soo hadlo ku daaymaayo ilaahay qaranka qarankii jira dalkiisa dadkiisa baa anfacay oo anfacay Allah inooga yeelo waxaan dhambaal hambalyaa u dirayaa dhammaan shacabweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan dhammaan hambalyaa u dirayaa dhammaan shacabiga degmada Farweyne oo maanta muujiyay muuqaal qurux badan si fiican ugu soo diyaar garoobay waxaan leeyahay hambalyo hambalyo Allah hayow nimaanina jacalay jiifi caalankiisa Allah hayow beran leecinayo inaga yelboro sideedii toban karmay iyo jamhuuriyadda Soomaaliland waqtigii ahna qaaday waxa jiray waqti ay ahna qaaday iyo waqti la aasaasay waxaan u maleynayaa dadka halkan ka muuqda ee jooga in wax yar ayaba deegay weey iga yar dadka ana ugu wada weyn baan u maleynayaa maamulka degmada Farweyne ugu horeeyay gudoomiyaha degmada Farweyne Cabdiraxmaan Siyaadad gudoomiye xogeenka Maxamed Xasan Guuleed xogeyaha fulinta Axmed Weli iyo sidoo kale maareeyay ku xigeenka madbacada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo hadalka iska daba qaatay ayaa dhamaantood tilmaamay sida ay muhiimka u tahay maalintani iyo weliba halgankii dheeraa ee loo soo maray in maalintan aynu xusno waxaan leeyahay nabadqabka iyo barwaaqada Ilaahay uu nasiiyay aynu ugu mahadnaqayno dhamaantii waxa la idinku soo dhaweynayaa oo aniga la igu horeysiiyay oo ku furayaa oo dad kale ku soo dhaweynayaa ku soo dhawaada waa qarannimadeenii inagu suntanayd oo aynu weynaynayno aad baan u mahadsantiin waxaan halkan iyagaba aad iyo aad hambalyo ugu dirayaa halyeeyada qarankeena ee ku sugan xuduudaha ee habeen iyo maalinyo taagan sidii ay calanka tawxiidka ee la ilaaha illaa maxamed rasuulullaah ay ku taagan tahay aanu dhulka ugu dhici lahayn oo ilaali lahaa kuwaan iyagana mahad gaar ah ayaan ugu dirayaa waxa la leeyahay kuwa uga dhaawacmay ee ku dhaawacmay dagaaladiina waxa la leeyahay ilaahay ha u booyo dhago kuwa markaas intana waxa la leeyahay ilaahay samir iyo iimaan haynaga wada siiyo waayo maalin adag oo calankooda sidii ay u difaaci lahaayeen ayay markaas iyaguna ay ku dhinteen waxa la leeyahay kuwaana waan u ducaynayaa oo waa inaan u wada ducaynaa waxa la leeyahay jamhuuriyadda Soomaaliland fariintan halkan ugu diraya waxay tahay hadii aanu nahay shacabweynaha reer Soomaaliland yar iyo weyn odayeyslaan dhammaantay waxaanu u xidhxidhanahay oo aanu diyaar u nahay sidii calanka jamhuuriyadda Soomaaliland aan ugu difaaci lahayn 18-kan May ee aan maanta u joogno ee aan maanta aynu xusayno ma aha maalintii madax banaanida qaranka Soomaaliland waxa weeye waa maalintii la soo noqoshada qaranka Soomaaliland ay dib ula soo noqonay Soomaaliland madax banaanideedii iyo qarannimadeeda waxay qaadatay 1906-kii 26-kii June ayaynu qaadanay madax banaanida dowlad gaar ah oo madax banaan ayaynu ahayn Ingiriiskii baynu ka qaadanay waxaynu la midownay dowladdii iyaduna Soomaaliya ee Italku iyo Maxamed Talyaanigu xukumeeyay ayaynu la midownay halkaas oo ay ka dhacday guuldarro iyo maxaa la yiraahday arrimo badan oo aynu maxaa lahay tirsanaynay taas ayaa sababtay inaynu galo furinta oo aynu dib
uxorayno Soomaaliland oo aanu dib u xoreyno qaranka Soomaaliland ee maanta jooga walaalayaal waxaan idin ka mahadnaqayaa sida aad u xusteen oo u weydiiseen sanad guurada 2019 ee jamhuuriyadda Soomaaliland hadaan tihiin shacab weynaha reer Farweyne oo maanta aad muujiseen taageeradiina iyo sida dalkiina u jeceshihiin yar iyo weyn aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin sida iyo si lamid ah aynu u garab taagnaano aynu walaalayaal gacmaha isku qabsanno sidayna degmadeenna iyo dalkeennaba u ilaashan lahayn ay ugu horumarin lahayn xukuumadduna weydiin soo jeedaa oo diyaar ba idiin tahay inay horumarka degmada ka shaqayso degmadan looga warrabi maayo halgankii oo waxay ahayd 170 deegaanada uu halgankii ka dhacayay dhacdooyin fara badan ayaa 54 ee degmadani ka kooban tahay ka dhacay waa deegaankii ugu badnaa ee marti geliyey jabhadii xaqoodirinka SNM waa deegaanaday degenaayeen marka reer Farweyne yar iyo weyn maskaxdooda way ku hayaan.